Masaajidka Cumar bin Khadaab, oo ka mid ah masaajidyada ku yaalla magaalada Muqdisho oo bilihii u dambeeyay ka socday dhismo, ayaa soo gaaray heer gabagaba ah. Masaajidkan oo ka koobnaa ilaa 3 dabaq oo leh maktabad, xarunta dacwadda, iyo dugsi Qur'aan, Sheekh Cabdulxay Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka masjidka Cumar bin Khadaab. Musallayaashii dadku ay sadaqaysanayeen waxaa ka dhiman 1061 musalle. Marka 1061-gaasi oo qof meeshuu ku tukado oo halkii musalle uu yahay, ayaa waxaan rabnaa maanta inay noqoto sidii dadka ay mar kale ay u noqon lahaayeen dad arrintaas ka qayb qaata. Haddii aan u qaybinno Soomaalida, yacni adduunka daafihiisa kala joogta, inta Ilaahay wax uu siiyey 1000 qof way ka badan yihiin. Haddii aan gudaha iyo dibadda aan fiirino, marka waxaan soo jeedinaynaa 1061-gaas sajaayad ama musalle, oo halkii salli ama halkii musalle qof intuu ku tukado ay 500 tahay, inaan u helno dadka qayb qaata waa 500 qof. Wuxuu bixin karaa mathalan 1000, waa 2 qaybood ayuu qaatay, ama 2 musalle, hadduu qaato 2004 ayuu qaatay. Marka tiradaasi oo kooban ayaa masaajidka uu ku dhammaystirmi karaa. Waxaana saa u yeelaynaa oo aan rabnaa inaan u dedejinno oo aan u helno kharashaadkaas si uuna u kala go'in masjidku bishii Ramadaanna fooda ay nagu soo hayso inaan ka gaarsiino musalliinta in ay ku tukadaan bisha Ramadaan, oo bil aad u khayr badan ah, oo khudbadina inoo bilaabato. Dad aad iyo aad runtii dibadda u jooga ama gudaha jooga ayaana soo weydiiya khudbadii Jimcada ee goormay bilaabanaysaa, meeshii lagu khudbayn lahaa ee khayrka laga soo baahin lahaa ayaa dhammaystir nooga baahan. Haddii aanan helin arrintaas iyada ahna, yani Ramadaankii inuu dib nooga dhaco oo nala dhaafo dhismaha ayaan ka cabsanaynaa. Laakiin haddaan jawaab degdeg ah helno oo 1061-gaas musalle dadku ay kala qaataan dadkii alu khayrka ahaa ee horey intaa usoo qabtay, mar kale hadday ku rugaal celiyaan oo la isugu tago way dhammaanaysaa. Waxaan rajaynayaa in bisha Ramadaan Qur'aankii lagu akhristo, salaadii jamaacada lagu tukado, taraawiixdii lagu oogo, khudbadii iyo fadliga soonka iyo axkaamta soonka looga sheekeeyo. Injineer Cumar, oo ah injineerada dhisaya masaajidka, ayaa sheegay inuu meel fiican marayo dhismaha masjidka, isagoona ka warbixiyay marxaladihii uu soo maray dhismaha masjidkan. Guud ahaan masaajidkii oo intaas ka koobnaa oon berigii soo bilownay, hadda wuxuu marayaa meelihii ugu dambeeyey finishingkii ayaa harsan. Sheekha idin sheegay waxa waaye, guud ahaan waxaa harsan. Haddaan anigana madaxa ka tataabto waxyaabaha harsan, masaajidkii horta mutuneelkii qaybtiisa ugu badneed waa la dhigay, qayb kale qaybaa ka harsan oo 120 oo kale ah. Waxaa harsan wixii jaranjartii la saari lahaa oo maarbalkii ahaa. Waxaa harsan qaybaha ugu waaweyn oo ah daaqadihii iyo albaabadii, oo daaqaduhu almost ku dhowaanayaan lacag $70,000 ay ku dhowaanayeen daaqadaha iyo albaabada. Waxaa kaloo ka harsan masaajidka korontadiisii oo dhan harsan, oo ayagana lacag $60,000 ku dhow ba. Waxaa harsan gogoshiya harsan. Waxaa harsan masaajidka sidoo kale deymaha lagu leeyahay oo waxyaabaha oo hadda inta kusoo gaaray laftigiisa kharashaad lagu leeyahay harsan, oo sheekha hal mar uu isku dul qabtay. Marka waxaa harsan gogoshi, waxaa harsan armaajooyinkii harsan, waxaa harsan diikoorkii loogu talagalay oo masjidkii inuu lahaado, isagana way harsan tahay. Qalabkii biyogelinta laftigiisa way u harsan tahay. Marka haddaan soo koobno, masaajidku waa qaybihii dhammaystirka oo dhan way u dhiman yihiin, bal marka wixii wacdi ahna sheekha noo sheegay. Salma Yusuf Ahmed, Jubaland TV, Muqdisho.